natiijada hordhaca oo laga helay doorashada dalka Canada ayaa muujinaysa in xisbiga Liberal ee ra'iisul wasaaraha dalka Canada uu markale ku guuleystay awooda dalkaasi. Justin Trudeau ayaa haddana waxaa la sheegayaa inuusan helin kuraastii loo baahnaa ee aqalka baarlamaanka, taasi oo ku qasbi doonta inuu kaashado asxaabta kale ee dalkaasi si uu u soo dhiso dowlad isbahaysiya. Walow qaybihii hore ee codeynta uusan Justin Trudeau helin codadka gobollada bariga ee dalkaasi, ayaa haddana xisbigiisa waxa uu filayaa in kuraas badan oo baarlamaanka uu ka heli doono gobolkaasi, taasi oo u sahli doonta inuu mar kale u talada dalkaasi qabto. Doorashada dalka Canada ayaa loo arkaa afti lagu tijaabinayo taageerida Trudeau iyo fadeexado badan oo ay ku soo baxeen xilligii ololaha doorashada. Xisbiga Liberaalka ayaa loolan adag kala kulmay xisbiga midigta dhexe ee Conservativeka ee dalkaasi. Ra'iisul wasaare Trudeau ayaa ku qasbanaan doona inuu iskaashi la sameeyo asxaabta kale ee dalkaasi si uu u soo dhiso dowladda xigta, maadaama uusan helin aqlabiyadii loo baahnaa. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Warka Star TV.